بسم الله الرحمن الرحيم وأحد سديري لباتنك بيش جولاي سنتك لبكن لباتني أفر أو كبه أغن لبي لباتنك بيش محرم سنتك كن أفر بقول أفرتني اللح تاريخ دي هجرية كسو دواده مركله إيا برامجكي ورار كمانتا أو آن إذن كسو قد بنينو ورر كي إيا أخبارات بيئي عالم كدعي ساعده لصورها في إلى إيا دقيقة دن قدو بدا برامج كأن إذن كوهينانا waxaa ka mid ah maxay tahay sababta ruushka ugu caraysan yahay qorshaha netanyahu uu riixaya ee ku aadan aas-aaska isbahaysiga bariga badda mediteraneanka ee neeto muxuuse yahay isbahaysigan ruushka uu arko halis ku wajahan danihiisa bariga dhexe iyo iiraan warbixin iyo falanqayn arinkan ku aadan iyo waxaa khubaradu ay ka tiri ayaynu ku lafoguri doonaa qayibta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta wararka kalena waxaa ka mid ah dagaalo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan magaarada khan yunis ee koonfurta maraykan ghaza warbaahinta israa'iil ayaa xaqiijinaysa in dhacdo weyn ciidankd ciidankoodu ay kala kulmeen magaarada khanyunis wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin soo gudbin doonaa israa'iilna waxaa lagu eedeynayaa saddex xasuuq oo hor leh inay ka geysatay khaza oo dagaalka maanta uu galay laba boqol iyo sagaashan iyo lix maalmood taliska ciidamada israa'iil oo xilligan kulan deg deg ah ka leh go'aanka ku aadan duulaan lagu qaado xesbullah dadka waqooyiga israa'iil ayaa lagu wargeliyey in ay diyaarsadaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada iyadoo laga cabsi qabo dagaal baahsan oo dhex mara israa'iil iyo xesbullah iran waxay sheegtay in israa'iil ay kala kulmi doonto cawaaqib foor xun haddii ay weerar ku qaado xisbullah ama lubnaan maraykanka oo sheegay in gantaalkii shalay loo adeegsaday duqayntii ka dhacday buralayda golan ee israa'iil ka haysata siriya gantaalkaasi ay soo tuureen xisbullah mid ka mid ah waddamada reer galbeedka oo dadkiisa ku wargeliyey in ay iskaga baxaan waddanka lubnaan dhammaan qodobadan iyo kuwa kalo faa-faahsan iyo wixi warah ee deg deg ah ee soo korna ayanu idinkugu soo guinnaarnaamjkawrrka mana qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riamani transfer <muchemans> oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s <muchemans> lacag ugu dirto ama <muchemans> ay ka qaadan karaan xorumaha ib s <muchemans> bank اي بي اس بانك يا حوالات دي ريو منا ترانسفير تقلي يي اناد كاقب بحضو باهيدا لعق دريستا دك دك اه اهل كاقا يا صحاب تاذا كنول دالك الصوماليا هادا او قدير ريو منا ترانسفير هادا كاقا دو اي بي اس بانك فافاهين دير يكلا حرير تلفون دا شاشة دا كوكرون سؤال وادا مركلا داعو ضيال سيادو هشو وراركا برنامي جدا يا معلومات كاينو هل كان كسو قد بناينو هديات كو عصبتها يبرهن بلشدة أم هري آذان وقحرنين كسو بير o aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka maanta waxaynu ku bilaabaynaa gaza dagaalku waa maalintii laba boqol iyo sagaashan iyo lixaad waxaa soo baxaya warar kala duwan waxaynu ku hormaraynaa warbaahinta israa'iil oo shaacinaysa in ciidanka israa'eil dhacdo weyn ay kala kulmeen magaalada khan yunis ee koonfurta mareyka gaza lama oga arintan waxa ay tahay laakiin wariyaasha ku sugan khaza ayaa soo sheegaya inay arkayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka israaeil oo ku degaya qaybo ka midanhanyunis waxaana la aaminsan yahay in dhaawac iyo meyd halkaasi ay ka daabulayaan caadiyan hadalka caynkaa si oo kala marku kasoo yeero warbaahinta israaeil waxay muujinaysaa in duqayn amaweerar ama dhacdo weyn ciidanka israaiil ay kala kulmeen goobaha ay ka dagaalamayaan wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in lasoo sheegayo in deegaanka beni suhaila ee ku yaalla bariga khan yunis ciidanka israa'iil dagaal ba'an maanta ay kula galeen xoogaga iska cabitaee falastiiniyiinta warbahinta israiil sidoo kale waxay xaqiijinaysaa in askari ka tirsan ciidankooda uu ku dhintay khan yunis sidoo kale dhanka wararka falastiiniyiinta markaynu eegno waxay soo sheegayaan in ciidamada israa'eil markii diyaaradaa helikobterada ay kusoo degayeen deegaanka benesohla inay isticmaaleen bambooyinka qiiq si loo qarayo waxa halkaasi ka socda waaanlaeegaadaamcdmaraydahaco ydadcdodidlak waxakami in dagaal baan xiliga uka soconayo xaafada shekh nasir ee dhanka bariga ee khanunis miltriga ira ayatbdanoraantiswaxa bilaabeen dagaal kadhana khan yunis oo ay sheegeen in halkaasi ay ka wadaan howlgallo ay ku cirartinayaan sida hadalka ay u dhegeen dagaalyahanada iska caabinta ee falastiiniyiinta laba maalmood ka hor ciidanka israa'iil ayaa khan yunis ka helay meydadka shan ka mid ah maxaabiista israa'iil looga haystay suuriyada khaza isla wararkan guutooyinka alkhasaam ee garabka hubaysan ee ururka xamaas ayaa war ay goordhaweyto soo direen ootelefishinka aljazeira laga sii daayay ayaa waxay ku xaqiijiyeen in ay baagsadeen xarunta ciidanka laga hago ee saldhiga natsream ee ciidanka israa'iil ay ku leeyihiin bartamaha mareyka gaza waxaana ay sheegeen in ay ku garaaceen madaafiicda hoobiyaasha oo cabirkooda uu yahay boqol iyo afar iyotoban milimitir isla intaynu barnaamijkan ku jirnay war imika soo dhacay ayaa waxauu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee ciidanka israa'iil ay duqaynayaan guryo dad shacab ay degan yihiin oo ka soo horjeeda wasaaradda isbortiga iyo dhallinyarada ee xaafada alnasir ee waqooyiga mareyka kaza waxaa kaloo wararkan sidoo kale ka mid ah in cisbitaalka alnasir ku yaalla koonfurta mareyka kaza ilaa iyo saaki waa berigii la keenay shan iyo toban qof oo meyd a kuwaasi oo ku dhintay duqeymaha israa'iil ay ku hayso mareyka kaza inta aynu qodobkan wadnay war hadda soo dhacay oo deg deg ah ayaa waxa uu sheegayaa in guutooyinka saraaya al qudus ee garabka hubaysan ururka jihaadilislaami iyaguna ay sheegeen in hobiyaal ay ku garaaceen deegaanka abu oriban oo ku dhow naadsrim halkaasi oo ciidamo israa'iiliyin ay ku sugnaayeen waxaana ay sheegeen in dhimashoda dhaawac halkaasi ciidankaasi ay ugu geysteen a nugu soo foolleh wararkii ugu dambeeyey ee xiisada xisbullah iyo israaeil ka dhex aloosan xiligan waxaa la sheegaya in abaanduulaha ciidanka israeil kulan deg deg ah uu la leeyahay qaybaha saraakiisha ciidamada iyadoo la qaadanayo go-aan ku aadan duulan lagu qaado xibulla sidoo kale wasiirka gaashaandhiga israaeil oo booqday goobtii shala la duqeeyey iyo maraykanka iyo iraan wixii ay yiraahdeen ayaan idiin haynaa sidoo kale ruushka ayaa wuxuu ku hanjabaya inuu dib u bilaabi doono soo saarista hubka nukliyerka iyo gantaalada ridada dhexe maxay tahay sababtu dhammaan qodobadaasi oo idil ayaan goordhow idin soo gudbinaynaa laakiin qadar hayesina haddii aad subxaha safka u shaqatagtaa la sifaasanayd hadda soo kaco sidii hore ilow waxaad saacadan si yar boqataar waxay ka caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka kerka sida care ngt sftkare

ما تعيش هاي برشة القرآن الكريم كا يعلن تشريع هذا هب عصري هو أونلاين هذا جو أو شو جوري جاها أما هذا شق مركز الدار التقوى وحوكو جبر يا قرآن كا هب عصري هو ما دوين كات كبران كرتوا حا كم ده قرآن الكريم كا هكدا لو قد عربي جا يعلن تشريع هذا إسلام كا إزدوان قلنا تنوائي سعطاء فضلا هو يجار وحيفا فاهنا هو دير يا كره حرير نمبر هذا شاشة ذكاء مغضى هموجان دوسيا مركز الدار التقوى سوق جد بنت برنامج كن waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada ee safari rimit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka u k si aad u hesho faah-faahin dheeraada una adeegsato adeega safari rimit booo wbtk shirkada wwwoodhawaad markala daawadayaan weli waxaad daawaneysaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahaya kowaad ee magaalad london barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee bulshada sida tb f ttr ttoagmwarn qoraa a faalooyin iyo maclumaad kale waxaad ka heli kartaan boga internetka aynu ku leenahay ee wwwntintla socotay barnaamijada xalay aan idinsoo gudbinay iyoxbu oomarkii hore faraha fodida ku taagnaa lagana cabsi qabay dagaal ballaaran inuu dhex maro ayaa iminka waxa laleeyahay xaaladu wa ay kasii dartay kadib markii shalay duqayni ka dhacday deegaanka leyrado mshdal shams ee ku yaala boreleda golan ay ku dhinteen afar iyo toban qof ilaa iyo inka badan oon ayku dhaawacmeen maanta halkaas waxaa ka socda aaska loo samaynayo dadkii halkaas ku dhintay oo badankooda u ahaa qomiyadda leerada drus oo carabta israa'eil ah waxaa la sheegayaa goobtaasi inay booqdeen xubno ka tirsan xukuumadda israa'eil wasiirka maaliyadda ee mayalka adag ee israa-eil ismutrig oo halkaasi tegey ayaa lagu qayliyey laguna orayey iyadoo lagu qasbay inuu ka tago goobtii aasku u ka socday sidaasi si lamid ah xubno kale oo ka tirsan xisbiga likuud ee hogaanka u haya israa'eil

Uh, lagu qiimeynayo xaalada islamarkaasna lagu go-aaminayo hawlgal militari oo laga fuliyo sida hadalka loo dhigay dhanka waqooyi e furinta oo Oli loola jeedo xajkalubnansidoo kale wararkan waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha amniga qaranka ee israaiil ee baarlamaanka zavika bogle ayaa waxa uu sheegay dadka ku dhaqan waqooyiga isra-eil in ay diyaarsadaan goobaha laga galo gantaalada ama gabaadka egantaalada waxaana sidoo kale la sheegayaa tan inay ku soo aadeyso cabsida ah dagaal ba-an oo dha-ah geesta kale maraykanka ayaa ayaguna arintan ka hadlay xogeyaha amuuraha dibadda ee dalka maraykanka antony blinkan ayaa waxa uu sheegay in dhammaan cadaymaha muuqda ay yihiin in gantaalkii ku dhacay goolan uu ka yimid dhanka xisbullah wuxuu sheegay in israa'iil ay la yeesheen wadahadal islamarkaasna aysan doonayn in colaadan ay baahdo oo dagaalku uu ballaarto wuxuu sheegay waa sida hadalkuu yiray israa'eil inay xaq u leedahay inay is difaacdo gaar ahaan in shacabkeeda ay ka difaacdo sida hadalkuu u dhigay weerrada argagixisada waxa uu tilmaamay antony balikon inay ka shaqaynayaan xabajoojin laga gaaro dagaalka khaza isla markaasna la helo xabajoojin iyo xasiloonni qadka buluuga ah oo loola jeedo xadka lubnaan iyo israa'eil isla arrimahan sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka lubnaan ayaa wakaaladda wararka ee reitrs waxa ay ka soo xigatay isagoo sheegaya in duulaan israa'iil ay ku qaado lubnaan inuu dhalin doono dagaal ballaaran oo gobolka ku fida waxaana uu sheegay inay weydiisteen maraykanka inay kala hadlaan israa'iil inay is xakamayso oo aysan qaadin ficlo xaaladan ay uga sadari karto maraykanka ayaa sidoo kale waala sheegaaa inuweydiistay dolada lubnaan ina la hadaso xibula ooalada la dejiyo inta aanan idiin soo gudbin iran oo warkull soo saartay intnu arnaamija ku jirwrdegdeg asoodacay wargeskalayirad al sttjrearnasoo bawaaleeyaha markanka iyo iranaawaa sdaafsadeen waraaqo ku aadansidaloo aboojin aa xaadanoo dulmasiyeen carab iyo kuwo yurub udhashay ayawaa sheegeen in maraykanka iyo iran asdhaafsaden warado ku aadan sidii xaalada loo qaboojin lahaa islamarkaasna ay muujinayaan washington iyo tehran inaysan danaynayn ama u caabonayn in colaad balaaran ay dhacdo islamarkaasa xaadaoga sii darowaanu eegena miwar soo dhacay militariga israaiil aawaaaaleeyaha waxay ka soo horjeedaan in la weeraro goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka lubnaan waxaa loola jeeda garoomada diyuuradaha waxaa loola jeeda dekadaha waaa loola jeeda goobaha korontada laga dhaliyo telefishnka anaalaarayaa warkan hadda tabinaya kulanki hda aan idiin sheegan ayaanawarkan ka soo baay wanu rki dona w ku soo korda laakin aynu eegna xaga iiraan iyadoo xaaladdu ay kasii darayso ayaa iiraan maanta waxay soo saartay degnin aad u kulol afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka iraan nasir kanaani ayaa shir jilaado ku qabtay magaalada teheraan wuxuu u sheegay dadka wararka fidiya in iiraan ay ka digeyso ficil maamulka sahayunid oo ku qaada waddanka lubnaan iyagoo ku andacoonaya dhacdadii majhdalshams ka dhacday waxaana lagu sheegay hadalkaasi in ficilkaasi uu noqon doono ficil fulaynimo ah oo caqli la-aanah haddii maamulka sahayuuniyadda wasi hadala u yiri ay isku dayaan in dagaalka gobolka ay ballaariyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee iraan waxaa lagu sheegay warka ka soo baxay in ay tahay been iyo marin habaabin warka ku aadan in duqayntii ka dhacday mishdal shams ay ka dambeeyeen xisbullah waxaana iiraan ay sheegaysaa tani inay tahay mid dadka lagu jahwererinayo oo indhaha looga leexinayo dembiyada ka socda mareyka kaza waxaana lagu sheegay in iiraan ay aaminsan tahay hadalka ka soo baxay xisbullah oo ah inaysan arintaasi shuquliyo shaqo ku lahayn marka laga tago dhinacaas waxaa isna hadlay generaal horey uga tirsanaa jiray ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka iiraan ee loo yaqaano i r g c haddaba mohsen rasae ayaa waxa uu ka degey in israa'iil ay ku geli doonto dhiiqo culus iyo khatar ka badan midda khaza ka haysata haddii ay isku dayda inay weerarto lubnaan hadalkan ayaa waxau ku soo aadayaa iyadoo raisal wasaaraha israaeil benjamin netanyahu uu goor dhaweyta ku soo laabtay israaiil islamarkaasna la sheegay in islamarkii aroboork uka soo degay inuu u kicitamiy xarunta wasaaradda gaashaandhiga oo imikana kulan uu kula leeyahay wasiirka gaahaadhigaxubno aabacdmawasiirka gaanigaimiakusuganada wqooyiga oo uu tagay masdiams halkaas ayuu ka hadlay isagunawaiirka gahandhiga a landwuxuna sheegaysiadala dhigay in duqayntii halay ka dhacday buralida golan oouku eedna xibulla in xibullah ay ka shalayn doonto sida adaa u yiramaraausokaisu rso isla wararkan sidoo kale waa kami a

dgaaumarwarraa w kusoo korna wanu arki doonagabanu gno wararka kale ee caalamka madaxweynaha ruushka vladimir butin ayaa maantay ku hanjabay in dalkiisa uu dib u bilaabi doono soo saarista hubka nekleerk ee ridada dhexe haddii maraykanka uu cadeeyo in uu doonayo inuu gantaalada geeyo jarmalka ama meel kale oo yurub ka mid a butin ayaa wuxuu yiri hadii maraykanka uu fuliyo qorshahan waxaan isku dayi doonaa inaynu ka baahno hakinta halka dhinacah ee aynu qaadanay ee ah in la geeyo meela kale hubka ridada dhexe iyo kuwa gaaban waxaana sidoo kale qaadi doonaa buu yidri tillaabooyin kor loogu qaadayo awoodda difaacay ciidamadeenna badda butin ayaa hadalkan ka jeediyey dhoolotus ka dhacay magaalada sattisburug ee waddankaasi ruushka oo ay ka qayb galeen ciidamada ruushka iyo ciidamo ka socday wadamada shiinaha hindiya iyo aljeriya kuwaasi oo maraakiibtooda dagaalka halkaasi geeyey butin waxa uu ku nuxnuuxsaday in gantaalaha maraykanka uu geenaya jarmalka ay xambaari karaan hubka neukleyerka islamarkaasina muddo toban daqiiqa ah ay ku soo gaari karaan bartilmaamyada muhiimka ah ee ruushka madaxweyne butin waxa uu sheegay sidoo kale in xaaladda hadda taagan ay la mid tahay ama lababar dhigi karo xilligai dagaalkii qaboobaa isagoo ku nuuxnuuxsaday in xaaladan ay la mid tahay dhacdooyinkii dagaalkii qaboobaa gaar ahaan marka la eego gantaalada ridada dhexe ee maraykanka uu geynaya yurub isticmaalka gantaaladan masaafa ahaanna gaari kara shan oo ilaa a kun o san boo oo kilomitir ayaa waxaa lagu mamnuucay heshiiskii washington iyo mosko ee xadidida hubka riddada dhexe heshiiskaasi oo la sixiixay dagaalkii qaboobaa ruushka iyo maraykanka ayaa ka baxay heshiiskaasi sanadkii labadii kun iyosagaal iyo tobankii iyadoo mido midka kale uu ku eedeeyey inuu hogaansami waayey fulinta heshiisyadaasi aqalka karimiliinka ee looga arrimayo waddanka ruushka ayaa wakhtigaasi waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in dhankooda ay joojiyaan soo saarista gantaalada noocan oo kalaa haddii maraykanku aanu geynayn meelo lagu soo beegsan karo ruushka laakiin washington iyo barlin ayaa ku dhawaaqay horaantii bishan in ay doonayaan qorshe gantaalada ridada dhexe iyo kuwa riddada dheer lagu geynayo waddanka jarmalka gantaaladaasina waxaa ka mid ah gantaalka la yidhaahdo s m lx oo ridada dheer waxaana sidoo kale la sheegay in loo isticmaali karo gantaalada tomas hawk iyo kuwa kale ee hyberzoniga oo iminka la wado horumarintooda haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macruumaadka iyo xogaha ay bixiyaan kubrada dhanka militariga dhanka istratiijiyadda cidanka arimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda xubintan waxaynu maanta kusoo qaadanaynaa maxay tahay carada ruushka uu ka qabo qorshaha netanyahu uu dhabarka ka riixayo ee la doonayo in lagu dhiso isbahaysiga bariga badda meditrank ee neto ruushku maa tahay tuhunka a abo in isbahaysigan looga soo horjeedo danihiisa bariga dhexe islamarkaasna katar u ku yahay iran haddaba macluumaad amrtan ay ka qortay warbaahinta wadanka ruushka ayaynu falaqaynaynaa kubrada ayaa waxay rumaysan yihiin in hadalka raisal wasaaraha israeil benjamin netanyahu ee ah in la dhisayo isbahaysi lamid ah midka neto oo loogu magacdaray isbahaysiga bariga meritranka neto uu dhiirigelinayo madaxda maraykanka kuwaasi oo u, dhig, u arka fursad ay ku heli karaan dhibcad dheeriya tartanka madaxtinimada maraykanka oo imika sii kululaanaya sida laga soo xigtay warbaahinta ruushka netanyahu wuxuu sheegay in asaasida isbahaysigan ay kala kaanshan doonaan saaxiibada gobolka ee bariga dhexe si loo sugo w si hadalka u dhigaya ammaanka gobolka islamarkaasna looga hortago wax uu ugu yeeray katarta sii kordhaysa ee iiraan warbixintu waxay tilmaamtay in ruushka uu si toos ah u dhaleeceeyey baaqa netanyahu ee ah abuuritaanka isbahaysi ku lamaansan neeto iyadoo dimitri baskof oo ah xogayaha warfaafinta ee madaxweynaha ruushka faladimir butin uu ku tilmaamay isbahaysigan mid colaadeed waxaana su-aal uu ka keenay baahida loo qabo in la abuuro isbahaysi caynkaasi ah oo laga dhiso bariga dhexe madaxa guddiga xiriirka caalamigaah ee golaha federaalka ee waddanka ruushka girigori karazin ayaa mar uu ka hadliyey fikraddan wuxuu sheegay in netanyahu looga baahan yahay in marka hore uu wax ka qabto dhibaatada ka jirta gudaha israa'iil islamarkaasna uu soo afjaro dhiigga ku qabanaya gaza iyo xal uhelidda arinta falastiin markaa ka dibna uu u gudbo qorshe horumarin oo caalami ah iyadoo aan la xallin dhibaatada halista ah ee maanta taagan way adag taha in laga fakaro biri marka waa in la bilaabaa buu yihi ka hadlidda qadiyadda falastiin xaaladda geza kadibna waxaa imaanayuu yidhi kul luglahaanshaha qorshaha caaramiga ah hadalkan ayaa waxaa jeediyey garigore karaziin alesay goroflef oo ah guddoomiye ku-xigeenka kowaad ee guddiga difaaca ee aqalka baarlamaanka ee waddanka ruushka ee loo yaqaana duma ayaa isna farta waxa ku fiiqay in howlaha neeto ee bariga dhexe ay soo bilowdeen wakhti hore wuxuuna ka shaqariyey waase hadalka u yidri ka jawaabista ficilada foosha xun ee reer galbeedka ayaa horseeday howlgallada gaarka ah ee ruushka ee ukrain hadalkaasi oo loo fasirtay qorshahan isbahaysiga neyto ee maraykanka iyo e israa'iil ay iska kaashanayaan ay tahay midkaas mid keeni mid kara in ruushka isna dhinaciisa uu ka soo galo howlahan tan iyo markii la aasaasay neeto waxay si aad ah ugu fidaysay xeebaha israa'iil iyo badweynta baasifiga xeeldheerayaasha arrimaha gobolka bariga dhexe ayaa aaminsan in abuuritaanka isbahaysi ka kooban dalalka ka soo horjeeda iraan aysan ahayn fikrad cusub maadaama israa'iil muddo dheer ay ka fakaraysay qorshahaasi gifurgari marazan oo ah kabiir arrimaha siyaasadda ahna bare ka tirsan kulliyadda maaliyadda ee waddanka ruushka ayaa shaaca ka qaaday in israa'iil haddii ay la gasho dagaal iiraan dagaalkaasi uusan noqon doonin mid keligeed ku kooban waxaana uu tilmaamay in uu filayo in dalalka leh oo maraykanku ugu horreeyo ay isgarab taagi doonaan israa'iil merzayan waxa uu ku doodayaa inay adar tahay in la saadaaliyo waddammada laga yaabo inay ku biiraan isbahaysiga milatariga ee badda miditraneyanka balse wuxuu sheegay in xaqiiqdu ay soo bixi doonto qorshahan go'aamintiisana waxaa yeelan doono buu yiri ciyaaryahanka ugu muhiimsan oo ah maraykanka kabiirka siyaasadeed ee ruushka makxim garrof ayaa isna waxa uu sheegay in tacabirkan kuusta ah ee netanyahu uu ku howlan yahay aan la fulin doonin ilaa iyo musharaxa xisbiga dimuqraadiga camalo harris ay ku guuldaraysato doorashada waxaana uu sheegay inay riixayso nabad ka dhacda kisa iyo dagaalka ukreen sidaas darteed qabiilku wuxuu leeyahay <muchas> ma jirto wax cabsi a oo xilligani ku aadan aas-aaska isbahaysiga mediteraneanka ee neeto si kastaba ha ahaatee waxay carabka ku adkeeyeen in ay waajib tahay iraan inay cashar ka qaadato soo jeedinta netanyahu ee imika lasoo bandhigay islamarkaasna ay muujiso diyaargarow arintan ay uga hortegayso haddaba arrimahan ayaa waxaa la sheegaya in sidoo kale ay ku soo aadayaan xili ay isu soo dhawaanayaan ruushka shiinaha iiraan iyo weliba kuuriyada waqooyi waxaana loo fasirtay arintaasi inay tahay iskuday lagu doonayo in lagaga hortago isballaarinta neyto ee badda baasifiga iyo bariga dhexe dhammaan calaamadahan ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxay mugda gelin karaan nabadda caalamka waxaana la leeyahay arrintan oo dhan waxaa xudun u ah israa'iil oo geed deer iyo geed gaaban u fuuraysa in mar uun iiraan lagu goobto

يعني كوكابتا وانا ما سنته وعنو برنامج كحجا انت كوه الرئيسة لما قلي حرمت عافمات ووك ان كيرينيك وحي برشاد الصوماليات وقو بشارينيسة انو دوان حرمت كو دكتور اكان افا واخ خبير كسو شقيقي هولها عافمات كا مدكة بدن صدن اكان واح او ديارو يهي انو دمان بوكان ذا كوقابلو حرمت بريفد ووك ان كيرينيك خاصة هدي اي عبشدة اللحر يرتو حرمت عروشة لي كركا عذر هذا ودرد كل عدد فشيت كا يعود رد جود دكتور أكان وحوكه الله لو قضاها إنجليش كا يتركش كا هدي سعد بعها تترجمان حرونت برايف دوك إن كلينيك وحايكو قبنا يسا ترجمان كم شق عليها ضع سعد أفكا وهو يقوش يا جتو حرونت ضع دكتور وح وحرونت كهول جلا ما لنت أربعة ضع أسبوع والبع حرونت برايف دوك إن كلينيك وح أيكوتها الله قلبيت هذا لندن حافظ عنك شفر بوش أدرس كحرونت واق 108 جولدي هاوك رود لندن W2000 8HD وحي فاه فاه هنا وحققتك لحظة رتاح ايميلك تلفونك برهب الشذاء شاشة دكاء موضع ما هتكبر الشذاء شريعة دا اسلامك ابن عباس درين كي إسلام كي دينتي تي الشريعة هذا هلك لا قدر دور تو دتكم هذيانو أبد كي يداوين تبع هذا البدن هذي جور ومعد ابن عباس لما نو مد الصوماليات جارها نو كوا كنا القربها إذا ناين يا برشاد علوم الشريعة هذا إسلام كا قي بهذا كلا دوين وحلو جو بشارين إن معد ابن عباس وسوكر ديي قي بعصبه أونلاينه وحنا كم ده علوم الشريعة هذا وإلى لحق يبوضه barhada af soomaaliga iyo carabiga quraanka kariimkaa dadka waaweyn iyo caruurtaba kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda kahor higaadda carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha allah iyo culumta kale ee qur-aanka wixii faahfaahiin oo dheeraya waxaaad kala xidhiirtaa nombarrada shaashada kaaga muuqda sana keraris waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqa sahaminteed saldhigeedu yahay waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto weynna saaciddaa سانا كاريس اي ادوغونا لصو او سيدي هوري كاريو متى يعرف لك كشقية اما دانينا يها انو كشقية دريال كا مات كا اي كير كاللو يقان نما انقو بلاده دالك يوكي هادي اي تيو ابتادو هاتا سانا كاريس وحاي ايدين سو فرصد اد كوهلي كرتو شغوين كا كير كا او كاقا مشار انا دو شقي سو كير ايجنسي ادوغو ادهيك إيه سانا يها سانا sanna karadis waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka kerka sida ourley kare shaqo saacadlaah night shifty kare shaqa shift habeenka life in care shaqo guri la joog bukaan resbite kare inaad badasho qofka adeega kerka ka shaqeeya xilliyada fasaxa dimansha kare inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo sanna karades waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha

انترنت بلاس واذيك اي مع ميشو لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هاي لباطن ميغا بير سكن اينا لسو عدان رسيفر اي افر كون او كنال يبقو دقيقة او اه كو هاد البلاجه <سؤال>